kankii dir dhaba joogay isagoo maqaaxi ku haysta aanu joognay anagu lacagta ugu badan ee uu helayna lacag kale maahay waa lacagtii axmed maxamed maxamuud siilaanyo markuu gudoomiye ahaa ee uu dalka qaban waayey ee lagu soo hagaajinayay islam isaga gacanta loo gelinayay wey ya xaraami isagaa ilmo xaaraana isagaa addoona isagaa wuxuu gacanta ay ku hayaa xaaraan yihiin sanalada taajir baa jira taajir baa jira xagu taajir ku joogaa ayo ay gudhan addoon baa tahay ana sayidkaaganahay werigaana saasaad usii ordaysaa una soo ordaysaa saasaanaad u ciilanaanaysaa maalinba afar gawaadhi oo ay ku sawirataa adu ka haysanaysaa ku talaga muuse biixi cabdi muuse biixi cabdi waa nin habar awala oo sacad muusa oo waxa weyaan reer samatara aad futada u dhaqayso ee aad u ordayso muuse waxa weeyaan muuse waa nin habar magaada ah waa nin subeer awala waa nin sacad muuse ah waa nin reer sabatara waxaa la yidhaha magaciisana muuse biixi cabdi xildiid waa nin aniga inaadeerkaya adiguna xabashiyad baa ku dhashay soomaalina ma tihid somalilanderna ma tihid isaaqna ma tihida addoon baata ka addabada u dhaqasaa haddaba waa aniga nin inaadeerkaya ayow aygu dhalay ee maxbuuska ah ka ku haysta ee ku addoonsanayaana waa hartiyo waa dhulba hata waa halkaa ku ag fadhiya garabkaaga fadhiya imika haddaad isdhaqaajisana ka maxay haytay dhowda kaa saaree dhinaca kale kaaga dhufanaya waa aniga ayow aygu dhalay haddaad wax maqlaysa weeye yaa ibni cabdi slaif baat ana sayidkaaganahay markaas baad doonaysaa inaad meel walba ka tiraahdo caynkaasaana waxaasaan qabta waxaasaan qabta qoryaha iminka lagu leeyay soo ururina waa inaad sida ugu dhaqsaa badan gacanta dowladda usoo gelisaa sida ugu dhaqsaa badan waa inaad gacanta dowladda usoo gelisaa haddaad soo gelin weydo anaa gacan kaaga shaqaynayo kaasoo qaadaya qaybna dhulbahantaa kaa qaadaya qaybna anaa kaa qaadaya simple start war weynu fasaxana adoonka hanafse ku soco hadba adoon war laba kalbood baa rooya maxamed war ay buu sameeyay ninkani laba eriban ka daba galay maxamed hadal ku soo wareegay meeg ma hayna adeer hadal ku soo wareegay mudgal waxaan siinayaa anaa ugu soo horreeyay ilkacsa siinayaa adeer maxamed waa inaad daacad noqotaa reerba caawo dhan lacaaye caayo hadlada nimanbaasina meeg maaha ninkani meeg buu qaataa dhamacmurgala oraad baan idin salaamayaa maxamed iyo dhamacyo ya mujaahidinta kale ku jirta aad baan idin salaamayaa meeshan dee hadalka cabdirashido mudgala roogsinaya kusoco ilkaxso war shaashada garaaca mar dadkii ku dhegeysaa warqadii yareed ee xagga ka soo booday inaad aragteen mooye ayaan ku yara soconayaa marka waxa weeye maxamedow nimankan niman waxa weeye sa ay sheegeenba hubkan waxaa markii horeba loo siiyey waxa ahayd inay meeshan dhulbaanta ay ku weeraraan dhulbaantana markay u dhaqaaqi waayeen dee qasab waa dowladdu way ceshanaysaa dee waayo ma haysan karaan dee waxaa loo siiyey ahayd in meesha dagaal ka wadaan si doorashadan iyo waxaan walaaqan halka uga dhaco wixiina dee way samayn waayeen marka iminka waa laga soo gurayaa dee hareeraana waa laga inna dee xaggaasaa qaadanayso dhulbaanta qaadanayso inna dee xaggana laga soo qaaday marka waxaa laga dhigayaa niman fara maran taa halkaasaan kaga tegaya waxaa kalea jirta niman halkanoo hadal kelmadii soo celiyay isaaq isaaq maydu cod ka rabin miyaydu sidan ahayn maxaa xisbigan waxbay shubaan moogta war cod meeshan ka dhacay cod aanu idin ka rabna midna ma jirto baayi duro waa iskaranaysan innagu waxaa inoo ballan ah dadka labadaa nin ee meesha imika carcararaa inay gidaar ka soo taabtaan baan duurinna waayo meesha waxay aaminsan yihiin in doorasho loo qabanayo cod la siinayo in kursiga lagu fariisanayo waxaasay aaminsan yihiin wax kalena maa meeshan markay burburto ayaa labadaa nin mid ahaanba loogu yeedhaa layihahdaa gaalayo gaadhigii hobasaantii iyo tayradii iyo wixii way fadhiisteene yara dhaqaajiya waayo intii kale ma wadaan intan wanaagsan ee dalka nimcada taalle ee wax la cunayo waxaa ma jiran
marka waxa weey maalintii soo fariisato afarta dhinacba ka soo xidanto ayaa leeyahay kaalay qoladiina kara hadiska haya adoo gartay oo la doonay marka dana ay leeyahay ay ka fushanayaan si kale iyo kala kacay lagu ma saaray meeshan iyo wanaag iyo waxa weey tantooday ka dhaxarkeen waayo maanta nabad kaleedoodu way ku jirtaa waayo wixii ummadda laga cunay 2-3 sano meel lagu cunaa la doonaya 3-3 sano meel lagu nafso marka waa in makarasa gaariga bila hayda bila tayrada ee raabuqay ee wax lagu fariisiyo si ay inta dambe ay lacagta u sii cunaan ay rabaan laakiin waxaan leeyahay meeshan way soo xidhantay kursi la siinayo qoladiinan faracasta ee meelaha tirada kursi baan noo wadaana ma jirto wax weyn nimanka way soo ogyihiin waxaan arkaa cajalad yaro in yaro uu mala dowladda federaalku kula hadlayaan umaleynayaayo xasan sheekh maxamuud lacag ka qaadanayay oo ay soo qarxeen baan arkaayo meelahan la wadwaday oo codkii buu soo toosa oo asagoo qol ku jiro hoosta intuu ka soo hidhay walaa xasan buu la hadlay maka ray meel buu la hadlay uu lahaa magarasa ariga wax ula seexaya igu soo wareejiya isagoo waxa shubay marka waxa weynayo meeshani way soo xidhantay waxa weeye waad aragtaa qaatuba state say ugu shaqeynaysay ilaa gobollada inta maraysa degmooyinka maraysa anigu qoladeena bariga waxaan odhan lahaa baniyo maamulka aan iskaga darsano meesha waxba ma yaalaano intaa maamulka aan ka mid noqono war maxamed oo ku socda aad baan radiyay salaamaya aqli yar ma qaata waa degi aan degi araa ku rigo raale araa ku rigo sabax cabdi bas way soo horreeya marka abdirashiid baan siinayaa marka dambena waxaan siinayaa libaaxa hawd marka dambena waxaan siinayaa UK marka dambena doonta ilaahay baad siinaysaa soo soconaysaa waa maadsantahay caaqil horta niyo in adeer in yar hadallaa meelaha inta badan na dhiba oo layska maarta qofku hadal iska yira ha bilaa micnaha waa u liidnigo niyo nin waxaan malaynayaa bilba hadalkaas socdaa mise 2 bilood nin baa khalad buu hooda loogu dilay khaldan oo siqa dad jirihii u dilay waanu ka heshinay anakay nimanka habaryuns 200 hadal baan ka bixinay gabdhaxaanaas ka siinay waa dhammaysanay dadka qaylinaya ninka hadal haya nin habar yoonisa baa wuxuu dilay nin dhulbahantaa waxaan ugu aaray horta cabdi boosoon aad dhigayso kelmad baa habar jecel aan ugu aaray hadalkaaga oo wadanaysa dhigayso ha ha inaad yar nin ka weyn ku xalay wal ka heshin ha waa dhamaad ugu hore inagu kala dhintay wal ka heshin oo ka xal waa ka xal ha heshibna amba gasha lagu kala qaaday garxajisiya iyo dhulbahanta wuxuu xeeray xeerarkaas maree sax garxajisi halka waa ka bogsiyo arrinkiigu dhammaaday laakiin reerahan jaarka tiinays haysaan ayaa badanaa kaarka meelaha ka yidha xoqda marka kuwaasdawaayago ha dayagan la hadlayaanugu cid kale maaha cidda maalin kasta kaarkan xoqata ee maalin kasta nin baa buu hodlkadiray wareedhee ninkaas waanu dhammaysanay 2 nin bay garxajisnaga dilin dagaal ku socday habar jecel aan ugu aaray 500 habar jecel qaar ha leeyay qaar maxaabiisa kuwa ma u aartaan kuwa ma u dhaqan magaalooyinkii ma cadaf geliyey maxaa kaga waray kuwa ma u qabataa nacasyahay wax caadiya ka hadal nacasykuwa u aara ma anagu niyo waxaan inaan la isku xoojiyo maaha wax dhacdo oo la daawanayay baraha bulshada laga daawanayay lama maqlo miya caaqil lagooma maqlo mudda ku jirta caaqil mudda ku jirta lagooma maqlo lagu jiraa waa cabdi boosoy kaadi dhammaan dadka aadhan kale waxaan leeyahay in dadka turi laakiin qofkan hadalka watu mooyaan inta kale ka soo baxda muudka ku garaaca kusoo marka nimayow anaka yar heerka garxajis 1500 oo kilomitir baan u wada degnaa 1500 oo kilomitir waxa iyaga anaka cid nooma gar naqdo cidna cid iskuma kaaya dirto dadku waxba ka dhex dhacaan waanu heshina anako dhulbaanta inago garxajisa heshiine cidna iskuma kaaya dirto inta soo dirteen wiil habar yoorisa buunu dhulbaantaa dili 500 baanu dili habar jeclaa
مركزان مقالوين وقبي مركزان أكتب مني مركزان محابيس تريه ساعت كهيستا معك أقول مشغول إستان كوين ما أكون مشغول شان قال بركة إني قد إستا قال سوى تيستا نين بالد ورلما يقدرين مركزان عنو حوش حوش لما يستني وحوان أورا سوق من حولها يوضا طاقيان وحالله أمرتني ودعيالين نين بالد يولا تاقتين بالقصة نين قد حيش سالد لي ما هو سوى أرت أو شطة بقل ما بأرت قال شطة بقل وار مقالوين كي قال سودك أقول مشغول إستان أدير باق تبقى السنة صوص على هبرتش على نكمل عيد مني تبقى السنة صوص على والله يبان إنه قعد مني واحد دري واحد حمص كده قوي أنت كلام واحد دري نك نوصل دري هبر أول ما أنت مدة ليش قاعد بطور شيء سبعة لك سعته عهر وهذا الصبح وأنا رش هبرتش على والله بيبان مو السنة عهر ما أنت هذا الصبح وبدي هذا هبرتش على دم بعيد كتير تقصب أقول عظيم السنة ومحاين كهرية هذه بوس السياسة شت صار أفرس صار طبي وحنا لبضي يا سعلي لنا قيبت صوتنا والله لنا إذن أنت هاي كنت حبس يا كوري والله أنت ترى ياي معاي إذا كاري دنتي إنك كنت خصنت اللي بوقع ضيم سوا أيه تقول الله ما تدري ما شرتو وحق صواري موسي قال موسي وحق صواري عادن قال ها موسى حلو شر كن برنا قايس بابرش حق صواري دقة كني ما سوق اللي كريم سوبر الآن ما يبغور كيس صواري ساس هو تكون وريق يا دوكة مساقرة حتى ركتين حقلو أرت رير كسر دلك مدعين دوكة مدعين مرك أنا كانوا مشغولين الما ريالو هيرك لا كم مشغولين ديتين الرعدة إذا كم مكان أكو هذا حال لكن غير بعيد إن جري أنا أقول بهذا النادي ده احتمال اللي هكذا سنتقلنا إنما قالوا بعثنا أونا هاي وأنا صوت وأنت وناتين وندائن وندين ويجي واستملي أخلع ألف قام مركب حبا أنت عدو أرسان كوان بروك كين وآري نيك هبري سكوت جلي وآري كوا هبر شعلو كوا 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 سو آر كوا كوا وآرا أنت عدو أرسان كوا سين خبا هنا وارتان كوا سوبا هنا خالد الشان ومبا هنا أنا قريش وحنا دعيا لنا لوريكتين حتين بهالشيء قل قلح مركا وين سلام ويا دك كوني دون تذكر قل قلح هالسنينه هذا وين سلام ويا ورواي واي أدريشي ذا نرمدي ديش لبك هالمدد برات اللوكة كتاجيجا يا الخير دون تي وحوي وارت مركا رات بدي سلام ويا إن وني وارت إني كارب باتان وارت مركا رك فور صعورة جاي أنا وارت إني هبرت على بعض إن نيكا وحوي دول باهنده لبدا كون يا افريا لباتك قحونتيكا كدغاي اي بركيي اي عذابي اي 13 غراد بينا خبر جعلو خبر جعلو ديريس بين خبر جعلو غدول بين وداغنا خبر جعلو وحمينو كلا قبنا خبر جعلو ديريس كيغاتي هرتا وانغ نيكا دول باهنده او تلقا ان مد كريبنا مد اي مكا وحوي كودا جكتي ااديا كاشامو غاري كرا كاشام وريا هرتا وانغا غول كان ديغو تطبيع لباتن مجاله أيام كهاق عليه هتكرات كهال هاي تاكو عشرة لبيش وحنا هاي نك عادكو حذرتو عادكو صوت هاستو عادها هبرتشالو كرات ده أنا كهامي يرسل لي كرات ده كوالي أرتاح وهبرتشالو كو أبشر مسبي هنا أنتو صان نقضوا أمينة كهيم بوها تكو حزوق يا مرلا وصعب يصير يروق عتاج يزور قال عادي إن هذا روب واتكو أبشر إسا كر حكي سيو waxaan aad ugu la meereysanayso ana kula deganaadir dulka aad degantahay ayaa horta ka raray 72 magaal ayaa ka haystaa toowdugti ilaahayna waag service way diinaya hay way diin maxaad igu soo tarin hay way diin galmud kaan qol kale oo muud galmud ka daar barado waa maad way diinin war mees waa waan way diin yagana adigina waa ku diinaya waa qaadnay waa tahay sidigana waa waxa ka garaxay subaxad way diweyso aray maxamed waxa xasino way diinayda maqlayn dhugeel ahayn maraha aluu weydiin qofkii su'aalaha halkay ka banaanta ugu diinay goor ma qaadin guriha ka qaadin dhulbaanta idigaysay raadero garaadkiisa waxwaa taawtay raadero maxamed awi 13 kooda garaad ma lahay 72 magaalo naga qab qaxbarta ma lahay yaa ka qaaday aniga wangi baad dehay maxamed su'aash ma u darna raadero hadkan aad leedahay dhulbaanta aad sheegtaad leedahay daarood bal la yirtay tu leeyahay su'aashan oo weydiin mesh xariimo ma hay joogu aad fadhi ma bay hadka sheegnaa raay hadka sheeg I'm going to go to the house. Amiga, you got to go to the house. I'm going to go to the house.
حد كان أطلع له ذا النوشيك هاي هذا الكلام كدر سوق شو سعو لما يساعي رقول لوك ميلان هاي بطلع له أنا أنكر كريه أنكر كريه أنا ريجوريتش يوتيوب يوتيوب كي كهرلين أراد واحد تطبيق تبع مجالا كم كان أنا تطبيق تبع كان مجالا كلا برد بحر القابة أيه ويا كان على قرية كرادة دي سويتي كوري حبر إن هذا القالي يا إن هذا القالي أمور كان إن هذا القالي يا ريسي ده دقو إيه رب حبلي يا ريسي ده قال انا وراي استوحل هذا هل كاسار مره نيكا انا كلا ساعه اسك تغا بو هودو مره بو هودي لا فانت استرا ولا يقان هي نيكا خره وعي نيكا امك جرايد كي سي كيرسي ان انت كرحت خبر هي وطني خبر هي ود لخدا برود عيدن كينين او هراي لخدا برود بالينو سويديري لعقتي لخدا برود وطري خبر هي سوق هذا نيكورت بعد كيرسي انا درو وانا فنك كاجستر خبرت على نيكا ما نيكا مرك دمه ودسي حسوق يا ينادروا حنا دوقتها بقى horta gaatay intaad soo gaadin bal horta waxa tii gaadhay dhulkii aad bargi dhawayd laba shaashada ninka waxa tahay 2003 iyo 2004 la baxay ee dilif gidiin aadero wax wey yiri mar waxaan ahay anigu harti baan la walaala mar yiri waxaan ahay anigu seeqmay horta ninkaas aad waxaana waxa ka yeertiisa wax wey in lagu tashadayo leeyin nimanka kursiga ka yaraali kursiga waxa lagaaga ilaali inaadero hadaad nin tahay oo xaalad tahay oo nin anigu waxba macaayo oo nin wax wey aad goosanaya tahay صدق هي صدق صار لبس سنة ده زوج حلو كهيسي كوب هي صدق كسنة إيه كله حرت حلو ولا جاي لالي بار لقومة دي بين عذار وتلية من اللي ترى لقومة دي وحد يشيك تها ليه تتلية إذا لقومة دي بقى هوي مش ولقو كشكوي بقى ما تاكل كشكوي أنا وربو حنطبع صلاة ده بعدها أنا عصبة كر ناس كتب حنا عصبة هاي لكن أكو صحن ولما تهم برا أنا وخبرت على الكاسة ما أنت ولا جاي اللي جيت أنا وعد مع عاي ولي لكن بحوي بعشر المجال ما كنت رأي المدرة waxa weeye adigu hadii sheegtaa dhamaco waadigan horor dii kaar ku hayeen aadeen Soomaaliland way wada digna sax waa wada leena inaadeen wixii taliye ciidan lagu ugu dhiibay military wixii madaxweena lagu ugu dhiibay labada qodob oo ku dhigay ku caay maayo ku abaar maayo wax ugu mali xabar bus ku mali waad bal waad dilif dilif la doow waxa weeye waxaad u tagaysaa mar dhubaanta la wala dhashay mar waxaad la taalo bal la dhashay bal Soomaaliland waxaad ka tahay heede. Do what he says.